qaxootiga Soomaaliyeeda ee ku nool xerada Cambaa House ayaa waxa ay diideen go'aan dhawaan ka soo baxay wadanka Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR kaasi oo sheegay in dadkaasi loo rarayo xerada Ifo 2 faafayta warkaasi Maxamuud Aweys Maxamuud ayaa nooga soo diray xerada qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii dawladda Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR ay si rasmi ah u go'aansadeen in albaabaha isku xir doonaan xerada qaxootiga Cambaa oo ah xeradii ugu dambeysay ee guud ahaan bal laga yiglay gobolkan Waqooyi Bari gaar ahaan xiryaha Dhadhaab hadda waxaan maanta booqday xerada qaxootiga Cambaa oo ah xeradii ugu dambeysay ayaa waxaan halkaas kula kulanay qaar ka mid ah dadka qaxootiga isla markaana oo ka biyadeedsan in la xiro xerada qaxootiga Cambaa kadibna la iyo xirada qaxootiga ifatu waxayna sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR ay u sheegeen in isla markaana aysan dhici doonin in xiradaasi Cambaa laga guuriyo kadibna la dejiyo xirada qaxootiga ifalabo waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka waramaya arinta xiritaanka xiradaasi Cambaa walaal maanta inta bulshada ay soo banaan baxnay iyo soo baxaan dhibaatan ma haysato annaga haddaan nahay waxaan ka hadlayaa dumarka u hadlaya Cambaa in bulshada labo halkan inaan nool dayoon deganaano annaga inta shanta bilood xiriir xuquuqda ay leeyihiin nala siiyo ku guurna rehabilitation wixii buufis lahi ay qaadaan oo barta annaga jogna laga qaado xuquuqdooda la siiyo wixii rehabilitation u socdaan xuquuqdooda la siiyo lagu kala guuro nabad annaga ah haddaan weyn codsi baan raadsanaynaa codsi baan raadsanaynaa codsiga aan qabno iskaga mid ka nahay waxa weeye haddii anaga la hoos qaadi waayo codsiga anaga maanta laba codsi aan noo taagno un rabna dawladda Kenya waa mahadsan yihiin waana nasoo dhaweyn waana ku taageerayna mahadsanadood dawladda waddanka anagana ma diidani inay waddada noo furaan si nabadgelyo ah shilinna kaba rabno UNHCR raashinna ma rabno aan rabno oo kiilo moorday aan u safanayna ma jirto ma garanaysaa badalka nagan qaadanayna gurdahan nagan qaadanayna kii naga dhinta wax abaalanayna kii maxay tan noo gaarayna qaadanayna waxaan ku codsanay biyaha UNHCR inay naga goy dawladda Kenya inay wadada noo furto waxaan gudoomiye ka ahay blog eteen cabashadaan isugu nimid bankaan usoo tuurinay maanta muddo saddex beri ana maskaxdanada caadi uma fadhin dhibaatada ayada hoon ka cabanayno Cambaa dhibkii nagu soo qabsaday iyo halaagan ku soo marnay iyo barbaleebadii nagala soo dirsay walaalahay baa horey inkugu sheegay aniga waxaan idiin sheegayaa waxaan nahay annaga gabdho soomaaliyeed oo hooyooyin ah bismillaahi raxmaani raxiim ismaaciil cabdi sutuur anoo ah jaamacanka guud ee xarada Cambaa oo mahad ilaahay maanta Cambaa waxa lagu soo banaanbaxay si nabadgelyo ah aysan waxba ka dhicin waxaana la isugu yimaaday meesha qaxootiga lagu arrimayo la yiraahdo kumar santa taas oo maanta cid kasta ay ka wada hadashay iyo si nabadgelyo ay wada hadleen taas waxay ku wada hadleen waxa keentay mar dhow maadaama ay yiraahdeen dawladda Kenya qaybta u qaabilsan ras iyo UNHCR waxay yiraahdeen in bisha labaad 2017 kaamku inuu xirin yahay eero horeyna aynu noogu imaanayna nagala tashan si ay wax noogu yimaadeen oo emergency ah ay yiraahdeen 2017 bisha labaad waa xiratay kaamka si kastaba ha ahaatee maahan markii ugu horeysay qaar ka mid ah dadka ku nool xerada Cambaa oo ka cabanayaan xiritaanka xerada Cambaa kuwaasoo ay sheegayaan in isla markaana ay halkaasi ku haystaan cuno iyo caafimaad Maxamuud Aweys Maxamuud TV Galmiye Somali Cable xiryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya gobolka Waqooyi Bari